shaqaalaha caafimaadka oo intaas oo kun oo qof ah habeen iyo dhalaal shaqeynaya gobol kasta iyo degmo kastaba jooga wax weyn looma hagar bixin marka la yiraahdo waxay qaataan qofka eeda ayaa qaata 900 waad garan kartaa in loogu daro budgetkooga shaqaalaha caafimaadka dadka budgetka soo qoraya ay qoraan waa intaasoo sanadood sanad kaliya 100 shilin loogu dareyn ma jirto kulanti haboon daawadayaal dhinacay wax fadhiya mujahid nakrumo oo ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda caafimaadka Soomaaliland dhinacna ka mujahid ugu horeyn uu ku soo dhaweeyay telefishinka CBA bal maanta waxa ay tahay waa kowdiimay waa maalintii shaqaalaha adduunka ee bal ugu horeyn farinta diraso runtii wax weyn maanta waa maalintii may kowdiimay waa maalinta international ka ee shaqaalaha adduunka oo dhan waa maalin aad u qaali ah waa maalin runtii waxaad moodaa mayda inay tahay maalin halganka uu ka bilaabmo maalinta waxa ahayd ay u hirgashay kacdoonkoodii marka waxa weeyaan runtii waa maalin aad u qaali ah adduunku markaa taas uu astay in maalinta kowda adduunyada oo dhan ama public ha noqdo ama private ha noqdo ay la xuso markaa taasay ku timid runtii inaguna dee Soomaaliland waxa weyn buucadii adduunyadu baynu ka mid nahay runtii waxa weyn markaa maalintan marka la yiraahdo xoogsatada ayaynu ku soo koobaynaa markaa laba qodob unbaan xoogsatada Soomaaliland ama shaqaala weynaha gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka runtii waxa weyn marka la yiraahdo shaqaalaha caafimaadka wasaaradda caafimaadku waxa weyn shaqaalaha ugu naftihurida badan leh ugu mar kastaba ama saacad kasta ama daqiiqad kastaba la doonayo oo nafhuridnimo ku shaqeeya maanta waxa kaloo u mahad celinaya dhakhaatiirteenna takhasusyada gaarka ah oo maanta inoo joogta Soomaaliland guud ahaanteeda gobol kasta iyo degmo kastaba yana waa salaamaya waanan u hambalaynaya waxaan leeyahay adkaysta guuleysta meel fiican baynu gaari doonaa xaaskooda iyo dadkooga iyo dadka u dhabar adeegay taas ayaan leeyahay maalinta kowda may ee shaqaale weynaha qodob kale oo codsiya ayaan u jeedinayaa hadday tahay xukuumadda hadday tahay baarlamaanka intaba waxa weye shaqaalaha caafimaadka waa shaqaalaha har iyo habeen naftooda horyaasha ah waa shaqaalaha xilligaa u taagan mar kastabana u taagan soo maray duruufaha adag markii halganka iyo markii kaleba maanta laakiin ilaahay mahadii jooga waddankii oo xor ah xornimada aynu haysano ay dugsanayaan oo cunto u ah marka la eego shaqaalaha caafimaadka oo intaasoo kun oo qof ah habeen iyo dhalaal shaqeynaya gobol kasta iyo degmo kastaba jooga wax weyn looma hagar bixin marka la yiraahdo waxay qaataan qofka eeda ayaa qaata 900 waad garan kartaa haddana habeen iyo dhalaal way shaqeynayaan marka wax weeyaan in horta baaq aan u diray wax weyn baarlamaanka kow qodob miisaaniyadaha samaysa war dadkan shaqaalaha ah in loo sameeyo oo laga dulqaado xuquuqda waan garan karnaa duruufo fara badan in waddanku leeyahay laakiin at least madaxweyne waxaan odhan lahaa lagsigigaaga ha gaadho aad baad ugu mahadsanayd salay booqashadaad booqashay iyo dhiirigelinta dhiirigelisay shaqaalaha laakiin ta u muhiimsan waxa weyn madaxweyne in loogu daro budgetkooga shaqaalaha caafimaadka dadka budgetka soo qoraya ay qoraan waa intaasoo sanadood sanad keliya 100 shilin loogu darayna ma jirto shaqaalaha caafimaadka gaar ahaan wasaaradaha kaloo dhan qaar fara badan baa lacagta loo kordhiyaa loo doodaa maxkamadaha waa loo dooday laakiin kuwan hoos looma eegin waxaan oran lahaa markaa hadday tahay baarlamaanka oo baarlamaanku waa kuwa isku kordhinaya guurtii isu kordhinaya war dadkanna hoos u eega dadkan caafimaadka ee inoo shaqeynaya ee halbowlaha u ah ee naftooda horayaasha ah naftooda horayaasha hoos loo eego oo waxa weeyaan iyadoo ay ku beegan tahay maalintii shaqaalaha fursadaan aan ka faa'iidaysanayo waxaan jeclahay in dadka hoos loo eego oo miisaaniyadahooga iyo wuxuu dhan quruxda iyo dhismaha waxa weyn waxa qurxinaya haddii dhismo qurux badan la sameeyo oon dadkii shaqaynaya aanay joogin ama dadkii aan la dhisin
مان كوغي وسببها إنه كله بربر كينا قلنا عي وحويان كمود دعم قريها لسه يوكليا تد كمان كوغي بكل عي مركا وين مان كتد كنا عينو لسنا ويان حكس تدا عفمات كا يكوا كلا لمت كا وسهل دع عفمات كا جوب كستي شوغا وحن وعد سنة إن إن لو سو تشيستو أو قف ولا با aanu dhalinno imgo wax laga yaab markaa qaar kood isbitaalka waxaan nooma qabo waxaan war dadkan wax laga yaqo caruur bay leeyihiin dad bay ka yimaadeen in hoos loo eego markaa ayna haday tahay qof walba oo xitaa wax weyn wax kasta runtii ku baxay qof 9 eeda de 900 qaata wax arkaysa markaa wax weyn runtii wax weyn de waa arin dabaradeega maaltoorna waa inuu sii jiro wax weyn naftadurmay ku shaqeeyaan maanta tiiban ku cinay naftadurmay ku shaqeeyaan waxaan ka codsanaynaa intaas oo haydoodo kala sareeya in loo tixgeliyo deemka uu maleyn maayo miisaaniyad dambe la soo celin kare warbal horta buugun loogu qoro haddii meel loo garaaci karo loo gargaraaco taasaan odhan lahaa oo tixgelinta loo sameeyo waa aad ugu mahadcelinay specialistigeenana aynu tixgelino maanta uma baahnin baan u haystaa aan qabaa in aynu ajanabi hoosta ku haysano dhowr kun oo dollar inaga qaata uma baahan maanta qallinkii waynu haysanaa specialistkiisii jajabkii waynu haysanaa inumadeenna ka soo baxay Itoobiya inoo jooga waa inaan kuwa ku gunnayno haddii meel kale xitaa lacagooyiga laga waayay waa in adeer qofkaa la iska fasaxo kumaanku ka qaadanayo oo kuwan aynu ku gunnayno ayay noqonaysaa taas weeye. masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121